وحمانتا si rasmi ah xadhiga looga jiray wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta ee gobolkan Togdheer oo loo sameeyay dhisme cusub waxana dhismahaasi maal geliyay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta Soomaaliland waxana xadhiga jirkaasi ka hadlay istuwaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta ee gobolka Togdheer Siciid Salabaad Nuur isagoona u mahadnaqay mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta Soomaaliland wafdiga uu gaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan gobolka Togdheer isla markaana xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer xaliga ka jiray maanta si weyn baan ugu soo dhaweyn kadib madaxweyne xaruntani waa xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyi gelinta ee gobolka Togdheer waxay ka kooban tahay shan xafiis hool iyo maxay tahay geedka weynag 10 ka gaari gelayaan xafiiskani waxa uu qabya ahaa muddo ka badan 3 iyo 7 sanadood madaxweyne ayuu qabya ahaa ilaahay wuxuu ku guuleeyay xukuumadaada oo wakiil weeyahay wasiir Cali Mareexan inay dhisto dayactirna ku sameeyso waxaanu sawiradiisii hore hadii 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor aad arki lahayd waxa uu noqon lahaa meel waraabo galeena oo kharaabada bay ahayd wasiirku markuu yimi isagoo 2 bilood waxaan ka badneyn joogaa ayaan warbixinta iyo ribootka u gudbinay ilaahay mahadi isla markiiba uu ka soo jawaabay muddo 6 bilood buu kaga soo jawaabay inuu dhiso dhammaystiro maanta ay noqoto xaruntii wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer waraabisana gobollada bariga Soomaaliland madaxweyne xukuumadaada waan anigu ugu hooseeyo wasiirku ku xigo adiguna aad madaxweynihiina ugu tahay sharafay maanta u tahay inaad qarankii Soomaaliland gobolkii Togdheer muddo 3 iyo 7 sanadood kadib xaruntii soo duustanayd ay dhisanto warbaahintiina isla dhigu noqoto waan kaaga mahadnaqaynaa reer Togdheerna way kaaga mahadnaqayaan ayaan leeyahay Cabdullaahi CBA TV Pro.